waxaan jeclahay saakin aad ila wadaago wafdi dowladda soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxay ku sii jeedaan dalka boqortooyada sacuudi arabiya halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda sacuudiga safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda sacuudiya dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah ee taariikhiga ah ee muhiimka ah ee istraatiijiga ah iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo isbedeladaasi oo khuseeya dalka soomaaliya iyo dowladda sacuudi arabiya waa shir labada qaybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal waana muddo kooban ayuu ra-iisul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii ilaahay yidhaahdo natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka soomaaliyeed oo adeegiisa isaga lagu maqan yahay iyo holihiisa maalmarinta danihiisa